خيردون فونديشن ايا عرورتا اغونتا اي وحكا برتا معد كبنادر ايرفون اي مقالدة مقدشو غارسية ديخ لحاقيد اي كو عيدان عرورتا اي والد كودا ايقو بلان قادي اني جوكتين دونان سندها سو آدن داود احمد دير اي نور محمد امين او كسعودي خيردون فونديشن ايا شيغي ان ارنتان اي قيب كتاهي دادالادا اي سو ودين بش رمضان ايقو بلان قادي اني سي وديان غرب استاقا ددك دانير تاه اي اغونتا كسوغن سوماليا xiriir qoto dheer ayaa maartay soo jireen ayaa naga dhaxeeyay 2009kii markay ahayd ayay markaan qof walaalkeen oo dibadda joogo markaas aniga dibadda ku noolaa ugu xiray wixii ka dambeeyay xiriirki joogteenta ahaa wuxuu soo gaaray ilaa maanta oo wili aan la joogo idinkiis ma aqoonta in oo maarta la farxad galsho oo la siiyo xaq ciid adduu ilaa reer ka noqdo وحنا هذا سكلا إلهي أو إلهي نقص قاضي ولا لين قردون أو كفكري إن إمارة أقنت إلهي إن كيس أنت تبرتو ذا إمارة كفرحان ما نتعيد محمد عثمان أو أقدومية معد كبنادر أرفن إما قرادة مخدشو أي أمها دعلي خيردون فونديشن isagoo sheegay inay muhiim tahay kaarintooda horumarineed ee caruurta agoonta ay gacanta ku hayaan godax iyo daawud labadaas waxa waa muddo dheer waa isla soo soconay khair badan allah siiyo waana ku faraxsanahay inta aad wax noo keenteen waan gudoonay aniga raiskii waxaan ahay ama gudoomiyihii madrasada banaadir orphan waana ku mahadcelinayna insha allah taala idinkana meesha aad ka soo qaadeen بدل خير خب الله هذين سيو صدقه إن أتبحسو أتكفكرتو عرورتها ساد أقول فكري سيد عرورتك لو حبها هاي سنين إن أتكفكرتو أي كل رسوم يان كواسي إلهي كوا حفظنا يا مركا مركا إلهي وأن كجمع هذا علينا بركة دي خير كي نلاج علاتين عبد القادر معلم محمد جمايكا هو وكيل كخيردون فونديشن الصومالية يا شيء إني مهم تهاي إن تك الصوماليات إسكو جرجران خيردون فونديشن لأي جرب تاجن تهاي dadka danyarta ah ee kala joogta guud ahaan Soomaaliya maanta anaga ah waalidkii joogay oo dhamaantood ka wada wakiil ah sida ubadkaagu ugu farxiso aan ubadka agoonka ah aan ugu farxino iyo ku danta yar leh aan iibsan karin sababtoo ah waxaan jecelnahay maanta in ubadkeena noo farxaan noo soo dheelan dharka ugu qaalisan aan u soo gadno alxamdulillaah waa isku dayna inaan dhar wax walba aan suubino laakiin intaan ayay tabar naqatay intaan ayaa idin wadnaa ku raali naqda ilaahay aabayaasha ha u naxariisto ilaahay gadaashoodana ma fidnayo bedel khayr qaba allah keeno waalidiinteenna inta dhimata allah u naxariisto dadka soo dhiibtayna oolaadooda allah ku barakeeyo sababtoo ah waxay joogaan qurbo mar walba oolaadooda ay u fikiraan noloshooda ay u fikiraan in idinkana u duceeyo inuu ilaahay meeshaas ku ammaansado teeda kalena waxaan rajaynaynaa maadaama aan agoon iyo aan oo agoontoo dhan aan wada kaa fikirin wixii calaf ilaahay ugu daro ayaa qaadanayso walaal waxay inoogu soo dhiibatay khayrdoon haddaan nahay inaan agoon siino agoon wuxuu joogaa raas xaseer ilaa raas kambon uu joogaa ma la wada gaaro laakiin inta calaf u yeelataa qaadanayso si kastaba khayrdoon foundation waxaa ku mideysan dhalinyaro soomaaliyeed oo kala joogta gudaha dalka iyo dibaddiisa iyagoo labadiisana lasoo dhaafay garab istaag u muujiyey dadka danyarta waxayna sidoo kale afrurin u sameeyeen qaar ka mid a ciyaartoodii hore xulka qaranka soomaaliya maxamed xuseen khaliinleh goobjoog magaalada muqdisho